سمغاس iyo sanadka cusub shirkada سمغاس iyadoo ka duuleysa daryeelka macmiilkeeda waxay ku keentay qalab casri ah kaas oo ka jaraya gaasta hadii ay kugu timaado wax ciladi qalabkan oo la yiraahdo regulator safety shirkada سمغاس waxa ay ugu bishaareenaysaa in ay u keentay macmiisheeda sharafta leh regulator iska jaraya ama qalab awood u leh inuu iska jaro haddii uu wax dareen khatar ama uu dareemo ama ay cilladi timaado si automatically isagu isku kontrolaya kaasoo ah regulatorkan aad arkayso haddii aynu furno regulatorka aad arkayso waa ka regulatorka oo awood u leh inuu kontroolo wixii cillad timaada isticmaalka gaasta marka uu qofku isticmaalaya gaasta waanu isku xidhanaa markasta oo aad haanta ku xidhaso waa in aad u wareejisaa xagga gacanta bidix xagga gacanta bidix baad u wareejinaysaa ood u xidhasaa anagaa ku xidhan markaad ku xidhato shoolada aad isku xidho ee aad geejiso markasta horta markaad geejiso waxaad samaynaysaa in aad haanta furto haanta markaad furto waxaa ku xigaya in aad bushkarayso oo aad gaas u soo deyso waayo wuxuu regulatorkan wuxuu awood u leeyahay ilaa aad amarsiso inuu gaas isii daynin marka waxaynu bilaabaynaa in aynu shidno shoolada marka waa inaka shidnay gaastii way soo socotaa way soo gaadhisaa xabaadbaadiyo sugisaa waa inaka shidnay tan kalena waan shidaynaa saddexdaba waan shidaynaa saddexdaba waynu shidaynaa shooladu way shidan tahay haantina way furan tahay gaasi way socotaa gaasta tuumbadi way dhex socotaa marka waxaynu iminka aynu doonaynaa in aynu aragno qaabka uu u shaqaynayo regulatorkan waynu he waan jarana waka waynu jarana wanaga jarna waxaynu samaynaynaa waka isagaa automatically isku jaray marka faa'iidada ay shirkada سمغاس ugu talagashay in ay u fududeyso macmiilkeeda waxaa ka mid ah regulatorkan qalabkan waxaad ka helaysaa dhammaan xarumaha سمغاس ay ku kala leedahay gobollada Soomaaliland Hargeysa Berbera Burco Ergaabo Lascaanood dhammaan gobollada Soomaaliland waxaad kala soo xiriiri kartaa 133.